xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer. Abwaan Cismaan Maxamed Axmed Kuchare oo hore uga tirsanaa xisbiga kulmiye munaasabadda loo qabtay Abwaan Cismaan Kuchare iyo taageerayaashiisa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka xisbiga wadani, xogeyaha abaabulka wacyigelinta xisbiga wadani, iyo mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Abwaan Cismaan Kuchare. Anigu muddo dheer baan xisbiga kulmiye ka tirsanaa, raggii xisbiga kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majareen ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinin ama aanu suugaan ku dhalilo ama aanu af soomaali ku dhalin leh ayay xamil waayeen xisbiga kulmiye. Dabadeetna waa la socotay aniga iyo geljireeyo jaamacshareeyo cabdi cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbiga laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekeyn kara maaha. Waxay gaareen wixii ay samaynayeen ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kiijo kulaadada ama xira ama meesha ka saara. Xisbigan wadani ayaan ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray aniga iyo taageerayaashaydaba. Xisbigan ayaan gisi doonaa dalka waanatihiin bari iyo galbeed Hargeysa labadii dowladeedee dariska ahaan waxay yidhaahdeen waa walaaladiin, kuwii gurxooda dariska ahaan waxay yidhaahdeen waa cadow. Shan wadda u samaysta wadankii waa wadada Wajhaale iyo Saylaac iyo Taadakada iyo cidkaa wixii ka soo baxo la Hargeysa un buga soo geyn karaa. Wadankuna wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sugaal yaa layidhi iyo baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dowlad loo dhow yahay. Waxaanu gelgelaynaa oo aanu keenay halka xisbiga aanu kusoo biirinay abwaanka weyn ee halkan fadhiya ee la yidhaahdo Cismaan Axmed Maxamed Buur Bareeda. Waa abwaan weyn oo aan filayno inuu wax weyn ka bedeli doono hoggaanka iyo siyaasadda xisbiga aanu kusoo biirinay. Guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleban Doob, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga wadani Cabdilaahi Geeljire iyo afhayeenka xisbiga wadani Barkha Jaamac Batuun, mas-uuliyiin kale oo xisbiga wadani ka tirsan. Abwaanka weyna Cismaan Maxamed Axmed Kuchare, ninkaa alabuurka maanta xisbiga kusoo dhawey, kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa leenahay xisbiga rajada shacabka, kusoo dhaweynaynu leenahay taageerayaashii xisbiga wadani oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo baan leenahay madaxda xisbiga wadani oo kuu joogta. Cismaan wani aad iyo aad u xukumad badan, waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qaladaadka. Marka waxaan leenahay Abwaan Cismaan, ku soo dhawow xisbiga wadani ee maanta aad kamid noqotay xukuumadda talada haysa, waxaan leenahay hal la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinku leeyahay. Abwaan Kuchare, waxaan leenahay Abwaan soo dhawow, kusoo dhawow xisbigii rajada shacabka, waa xisbi aan la kala lahayn, kusoo dhaweynaa Abwaan. waxaan halka ka mootobarkoodabase kusoo dhaweynayaa Abwaanka Kuchare. Samaanta waxa aan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo xisbiga wadani. waxaan leeyahay Cismaan soo dhawow, taageerayaasha kula socda soo dhawaada, madaxa dhaqameedka iyo cidda kusoo gelgelisay soo dhawaada. Bulshaynu u wada baahannahay, waxaynu ugu baahannahayna ma aha waa markayagi, waxaynu ugu baahannahay inay wax bedelo, aynu ummadan wax wanaago loo dhan yahay oo cawaabsami oo hogaan fiican oo horumar leh aynu marun, aynu ummadan u helo. Abwaan wadani wuxuu kuleeya waxaad kusoo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa, adigu waad qayb ka yeelan doonto xisbigaan lana arkin, xisbiga hormoodkiisiina halboonkiisa aad noqon doonto, xisbi aanu ugu cabulin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed, xisbi aad majaraha qaybtaada ka qaadan doonto, xisbi Somalilanta quruxda badan ee aad raadinaysay aad ugu dhex imanayso. Waa Shaafic Shiine, telefishinka caalamiga gobonimo TV, magaalada Burco.